كسو دوادا داو ضيال وراركي يقدم بي لاسعانوت قضبضا داون دون تان وحا كمدا وطن ويسا بيهد وحا وعاو وكوهو ينيا حبس بيقاد نحي اي مقالد لاسعانوت اي حرونتا قبل كسور وننكي ريدي قريقة بي ام كا اي سيدا وين لوغو قراء اي مقالد لاسعانوت اي حرونتا قبل كسور كاس او غلاي تعدي حوغل لبدي ساقب نود ايا وحا اي نور بلوت كور صود دوبين موقال كان او هنتا ايجا او اشيغا يمو سبيحي ان او سو عليو ابوهود وحي حلقاس سي عد او مرخاتي كعيان افكو دانا كشيغيان ان ابوهود او يهي رداها قريغا لو يقانو بي امك وحي شيغيان ان تن اي اسنم او بي امك كسو دقا لما يي وليبا وحا اي عدين يان ان بي امك لغو قراء ايو لاس عانود اي يالي قوش عدد اي اي قبسدين عيدا مدا حق او ديرك اح اي اس اس سي سي توس اح لا او اردي نين كان او ديغا اح اساق او سارن بي ام تي ايا ويلال دلين يرا اح او لباتين جرر اح او قلس يدا حق او ديرك اس اس سي اح اي شاعتيغا كليتيغا كسو قبتين اسلامر كانا توسين ان بين اي تهي وحاو اسكادا دعيي دولدنا او سنحين او چوغا دولكي قلس يدا اس اس سي اي حرتي اينا قعان بر اكو قبانا يا نفل عاريغ اسنم ايو كمي دها عاوا وحا هيا عيدا مدا حق او ديركا هي اس اس سي سراكيش الدن بباريست اس اس سي قيب تبوليسكو وحا اي ورقبة تي في وحاقيشيان ان نين كان اضيغا اح او اي قعان تكو هيا وحي شاقين ان او كوچرو حبسيغا دحي اي مقالة ده لاس عانوت اي قبل كسو وحينا حقيشيان ان اساقا يمجرم كوين قعان كو ديقلها لغو مقا عابو فايسال بوتان لابقل او اسكو دقن اي كو حريهين لان الربو ان اسكو مر محكمة لسو تاقو عدالدنا اي كهلان دادكي شعب كاها اي اي بابئيين اي اي حسوقين اسلامر كانا اي قيب تكنغدين رمان با وحوال باو لحريرا دنبيقي اي قلن ننكن لغو مقا عابو اي وا اضيقا اه ayaa waxa si weyn uga soo dhaxmuqday baraha bulshada waxana uu ahaa sargaal soo shaqeynayay muddo dheer balse walow uu dadka shacabka ah BM ku garaacayay oo leenayay haddana nafla caariga SNM kama uusan helin darajo oo ilaa iyo hadda waxa uu ahaa gaashaan leh waxana la siiyay xilligii riyale taasoo muujinaysay in xilliyadii ka dambeeyay ilaa Silaayo ilaa Muusebixi uusan wax behelin isla markaana uu kaliya ahaa qof la adeegsado ninkan waa habar jiclo waxa uu si weyn uga dhaxmuuqday dagaalkan isaga iyo mujrimka weyn ee lagu magacaabo Faisal Abdi Botana waxa si toos ah ay u wajahayaan cadaaladda xaq u dirirka SSC waxa ay galeen isla markaana ay sameeyeen guul lagu wada farxay awood ayay muujiyeen waxayna si toos ah u soo bandhigeen kartidooda awooddooda adkaysigooda wax la wada lahaanshiyahooda iyo sidoo kale rabitaankooda taas oo muujinaysay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo talaabooyinka cadcad ee ay sameynayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay qaateen go'aanba go'aanka oo ka adkaa talaababa talaabada ay ka adkayd waxayna si toos ah qalinka ugu duugeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale rabitaanka ciidamada nafla caariga ah ee SNM in ay ka hortagaan qalasyadan dhalinyarada ah iyaga oo ah weelal 12 jir ah 20 jir ah ayay gacanta ku soo dhigeen odayaal wada qabshaxa wada cirale madaxu qayb bidaartii wada yeeshay gar ku cadaaday isla markaana aad u liita nolol ahaan dhaqan ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba sidoo kalena aan haysan xitaa nolosha asaasiyadkeeda oo dharku ku wasaqoobay maxabiistan ayaa waxa ka mid ahaa odayga sida weyn uga soo hadli jiray baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ku hadasha afka nidaamka nafla caari gaah ee SNM ninka lagu magacaabo Faisal Boota oo ugu dambeyn cadaaladda lagu wareejiyay war ay soo saareen ciidamada iyo sidoo kale maamulka SSC khaatuma iyo dhaqankuba waxay sheegeen in Faisal Abdi Botan maanta lagu wareejiyay booliska SSC khaatumo ee magaalada Las Cano isla markaana waxa si toos ah u sheegeen in laamihii loogu talagalay
أي كورة جينيان إسلام أركانا أي عدالة دهور جينيان وحي أوفلين اللقا حسابين يو فإسال عبد بوتان والي يقنا جريموين كأو سميي وحانا ستوس أوغا من نقونيا كوا دنبيادة أي غلان مهيم كأي تهي إن لغو قادو تاس أو كدغن إن لتشوغو حل مهيمة يو وقت لما هران أي تهي إن دين عيادو أي إسلاقاتان غو آنادا يتلابوين ككلدوين أي وحكو أولكا من كان أضيقا أي قبليهيسو أي قيلين يان أي إساقا وحا مرقاتي فرقو فلان قبليهيسا يسيدو كلا وحا أفكا أي كيراهدين قبلهان أي وحا أي ستوسا وعديين إسلامر كان أي أدل بدين حلقاس إن لتشوغو وقتيجي أغو هبونا ee gabi ahaanba meesha laga saari lahaa aabahood iyo inuu sii rido qoriga loo yaqaan BMK waxay xilligaas ku ooyeen in aabahood uu ku xilli ahaa raga hadda madaxda noqday ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxayna sheegaysa in xitan iyo xilligaas uu soo dagaalamayay hubka ridayay difaaca ku jiray isla markaana uu si toos ah u dagaalamayay waxayna dalbadeen in wiilal dhalinyaro ah loo tababaro qorigan isla markaana si toos ah meesha looga saaro dhammaan batillaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan nafla caariga SNM tani waxay muujinaysaa burburkooda jabkooda ceebtooda iyo guuldarada tooska ah ee dul hoganeysa Muuse Biixi isaga oo afka meermeerinaya wax uu sheegana garan la ayaa uu si toos ah u sheegay in jab gaaray waxa uu sayiri waa guuleysan doonaa waxayna tahay in guushu noo soo dhowdahay hogamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM ayaa guuli u dhaweyn isla markaana uu og yahay weyna u muuqataa in guul u dhaw xilligan aysan jirin afka ayuu si u macaaneynaya kuwa uu muddo dhowr iyo 30 sano ah been qiyaali iyo quraafaad ku akhrinayay oo aysan jirin wax ay dhageysanayaan beenta mooyaana kuwa kaliya macnahoodu uu noqday in ay been ka shaqeeyaan ayaa uu beentii u sheegaya ku daldalaya isla markaana waxa uu qaadanayaa go'aanba go'aanka uu ka liito iyadoo taasi ay ka dhigayso in la joogo xilli lama huraan ah iyo waqti muhiim ay tahay in si toos ah meesha looga dhex saaro wax walba oo la xiriira in beentan ay sii dhageysto beentii waxa bartay isaaq oo dhan dad maskaxdooda lagu shubayay dhowr iyo 30 sano been haweenkii ayaa inta iska soo istaaga Hargeysa iska qeylinaya Muuse ciidanka fasax Muuse ciidanka fasax Muuse ciidanka fasax yeeyihiin ciidanka la fasaxayo waa ayu ciidanka la fasaxayo xagee joogan ciidanka la fasaxayo maxay qabanayeen markii gooj cad laga qabsanayay maxay qabanayeen markii xabada madaxa laga wada saarayay ee ilaaki ugu weynaa Faisal Bootan ilaaki BM kridayay ilaa ku qoryaha culculus ridayay ilaa ku suugta haystay akayaasha looga furtay ciidamada la fasaxayahay maxay hiso kuwa gacmaha taagaya ee nabadbaadiyay hartiyow nadaayay dulbahanto walaalaanahay dulbahanto ilaahi ka cabsada dulbahanto sheydaanka iska naara muxuu yahay sheydaanka Faisal Bootan oo dadka ka naarayo 15 sano oo xasuuq waday sheydaanku iska naari waayay warqaba TV la soco kala soco guusha hartiga iyo xaq u dirirka SSC ka dhageyso guusha ay gaareen dadka laascaanood ee la rabay in la dulmiyo iyo jabka nafla caariga isna